طاوليالها برامج كيني فلقينتها والركور بحنا لنا دبلنسيادة ورفاري ميديا أبريل لبيل لبتنك هذه سنين وخيبت لبعض يور بحنا لنا دبلنسيادة أن كبلا بس دمر كان أنا وهو رئيسية أي طلها دلكسي وين أي طلع علي خامني وحا ومقعابي سركال عصب وقامت دون عيدن كجدها لوان لساري أما لو قسي ورقي ona qabateynta ayadoo ciidanka arimaha dibadda iyo howlgalinta dibadda iyo howlgalada saldhigyada waaweyn ee dalalka kale ku leeyeen uu hoggaamiyo Qasim Suleimani ayaa haatan waxa la bedelay ninkii markaasii loo oran jiray ama ninkii loo yaqaanay Muhammad Ali Al-Ja'fari Mr. Ja'fari ayaa waxa lagu bedelay nin uu ayatollaha dalkaasi uu doortay u leeyahay Hussein Salami oo loo malaynayo inuu ka mid yahay koo ugu meelkaadan Khamenei ayaa waxa bedelka uu ku sameeyay taliyaha ciidanka IRGC loo yaqaan waxa tabisay wakaaladda wararka ee dalkaasi ugu weyn sidoo kale waxa ay sheegeen in ay uga goloyeen wax loogu yeelay in markaasi ciidanka awoodiisa iyo tayada iyo galangalka dhinaca markaasi caalamku ku leeyahay kor loo qaado arintan ayaa waxay u muuqataa in markaasi la xojinayo taliyaha ka kan ee arimaha dibadda dalkaasi aad u xojiya isla markaana dalalka leeyahay Suuriya Iraq dalka Yemen iyo dalka Lubnaan hawlahooda gacanta ku haya ee Qasim Suleimani kaasoo loo maleeynaayo inuu yahay kan Mareykanka ka cadeysiyay Mareykanka ayaa dhawaan waxa ay sheegeen in ay ka dhigeen kooxda ciidankaasi ama qaybta ciidankaasi inay yihiin kuwa wax qarbuda taasoo markaasi markii ugu horeysay hoosta ka xariiqday ee Mareykan oo ciidan military oo dal kale ur argixisa uu ku tilmaamo ama uu ku leebal gareey ama uu ku sameeyo Ra'iisul Wasaaraha Pakistan Imran Khan waxa uu markaasi booqasho ku jooga laba maalmood magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi isagoo goob kale soo marmaray arintan ayaa waxay ka dhimaysay iyada culaaqaadka labada dal ee Iran iyo Pakistan ee cirkas ku sii shareertay kadib weerarkii horantii sanadkan ka dhacay gobolka la yiraahdo Balochistan ee dalkaasi ay ku dhinteen dadka badan askarta u badan ee reer Iran Imran Khan ayaa inta markii uu gaaray magaalada dalkaasi Pakistan dalkaasi Iran waxa uu lugtisa hore ka bilaabay magaalada ay shiicadu barakeysato ee leedahay Mashhad asagoo booqday halka loo yaqaan markaasi qudbiga ama xarun uu leeyahay mid ka mid ah wadaadadii hore ee shiicada oo la yiraahdo Imam Reza halkaasna waxa ay dawladda dalkaasi Pakistan ay sheegtay sida ay war qoraal ku sheegtay waxa la yiri intii uu ku dhex jiray ayaa leeyahay booqashada uu ku booqanayay ra'iisul wasaaruhu waxa la yiri xarunta Imam Reza uu ku aasan yahay magaalada Mashhad waxa uu halkaasii ku dul akhriyay aayada ama ay suurada Al-Fatihada ayaa la yiri taasoo uu markaasii sidoo kale uu ku duceeyay ayaa leeyahay ama uu duceeyay dadka halkaasii ku aasan si kastaba noqotee dawladaha ayaa waxay ka wada hadlayaan rabo weyn oo ay ka mid tahay dhinaca horumarinta ayaa leeyahay iyo kor qaadista baa leeyahay amniga dhinaca xuduudaha la dagaalanka kooxaha wax qarbuda iyo waliba in laga wada hadlo xaaladaha gobolka ka wada taagan si dhow Iran ayaa waxa ay dhawaan dalkaasi Pakistan ay ku eedeysay in uu yahay hooy markaasi qabow oo markaasi geed qabow kala oo argixisadu ku gambato taasina waxay ka cadeysay dalka Pakistan hase yeeshee Pakistan intu waxa ay haatan u muuqdan in ayada oo Pakistan iyo Mareykanku aysan aad isugu sanbanaanay sidoo kalena dawladda dalkaasi Iran iyo Mareykanku ayagu ayba kala naf qaadeen ayaa haatan waxa ay rajaynayaan in cilaaqaadkooda taa awgeed u hagaajiyaan waxa sidoo kale uu kulanmo waaweyn la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayatollaha dalkaasi Cali Khamenei iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani iyo ra'iisul wasaaruhu sidoo kale uu kulanmo gooni gooni ah la qaado doono madaxda kale ee dalka Pakistan ayaa sidoo kale wuxuu ka mid yahay dalalka shidaalka ka soo gata dalkaasi waxaana haatan ay dawladda Iran lafteedu doonaysaa inay Pakistan ku riixdo inay kor u qaado wax soo gadashada ay Iran dhinaca saliidda ka gadato xilli adag oo Iran hagool faraara leh uu dhunta kaga hayo Mareykanka dalka Ukraine waxa soo baxay ama guuleystay ninkii markaasi dadka ka qosli jiray inkastoo ay tahay mid markaasi arimo iyada lafkeedu qosol tahay in dadka nin dadka ka qosliya oo aan jagooyin dhinaca dawladda ama siyaasadda aan weligii gelin hal mar uu iska niyeesto inuu madaxweyne noqdo isla markaana uu haatan wareegii labaad ee markii labaad ee dib loo cararay uu guuleystay ayaa waxa uu mar kale soo bandhigay markaasi hibada dhinaca ka qoslinta dadka markii uu guuleystay ayadoo ficiladii uu ka sameey jiray TV-ga uu ka hadli jiray koolamida uu sameeyay taasoo khasbaysa in dadku iska qosla Vladimir Zelensky ayaa waxa uu u muuqday in guusha uu gaaray aysan ahayn mid caadi marka la eego tirada ama waxa loo yaqaan markaasi percentage-ka uu ku guuleystay ah mid aad u sareysa oo ah 700
boqolkiiba 73.2 taasoo ka dhigan in uu guuleystay guul aad u weyn. Petro Bershoka ayaa 25.3 helay, waxaana uu sheegay inuusan ka xumayn guul darada dhabarka loo saaray. Waxaa la sheegay in dadka ay aad u jeclaysteen ayaa la yidhi. Qorshayaasha uu keenay, dadka qaarkoodna waxayba sheegeen in ay was kaga nasiibsanaya. Guddiga doorashooyinka ee la yiraahdo Ukraine Central Election Commission ayaa waxa ay sheegeen in ay u muuqato in guusha aysan ahayn muran badan ku jiro, walow ay warbaahinta horey u sii tabisay guusha maadaama si toosa loola socday, isla markaana aysan ahayn inta badan dalalka dhinaca dimuqraadiyadda ugu tutunroon ayaan sugin guddiyada, isla markaana doorashooyinkooda goor sii horeysa ayaa la ogaadaa. Inta badan dalalka markaasi doorashooyinkoodu ay notiska ku jirto ayaa laga sugaa un afka dadka markaasi ama guddiyada markaasi doorashooyinka. Waxa uu qudbad uu jeediyay madaxweynihii hore ama madaxweynaha ilaa hadda isaga ah, maadaama uu muddo bil ah xukunka sii hayi doono, wuxuu sheegay in qudbad halka ka jeediyay ay u muuqatay mid macsalaameyn, laakiin wuxuu ka digay inaan loo qaadan inuu siyaasadda ka cararay. Wuxuu yidhi bisha dambe waxaan ka tegi doonaa, ayuu yidhi xafiiska qaranka ee ugu sarreeya. Waa go'aankan waa go'aan ay gaareen, ayuu yidhi majoritiyada ama aqlabiyada dadka reer Yurey ee maaha aniga kayga, waana qabalay, ayuu yidhi go'aankiin waxaan ka tegayaa xafiiska, laakiin hoosta aan ka xariiqay buuri siyaasadda kama baxayo, waxaan u dagaalamayaa buuri Ukraine. Wuxuu sidoo kale yidhi aniga iyo dadkaygu ama dadka kooxdii ila shaqeynaysay waxaan diyaar u lahnay in aanu wax kasta madaxweynaha ku caawino, taasoo nagu dhaweynaysa ama nagu qaadaysa inaanu ku dhawaano European Union ama ururka midooda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, sidoo kalena in aanu sameyno, ayuu yidhi, wax kasta oo madaxweynaha u ogolaanaya guul. Wuxuu dhankiisa soo qoray ninka markaasi guuleystay Zelensky oo barse Twitterka uu kusoo qoray in guushu ay markaasi ka dhalatay wuxuu ugu yeedhay doorasho xor iyo xalaal ah oo markaasi si dhab ah loo tartamay. Wuxuu yidhi shaki igama jiro in dadka reer Ukraine ay igeliyeen, ayuu yidhi meesha ugu sarreysa, isla markaana ay doorashada ay igu ii doorteen, waan idinka aqbalay, ayuu yidhi, waxaana rajeynayaa inaan fuliyo wixii aad doonayseen, ayuu sheegay, wax ama aad ka dalbanayseen. Hase yeeshee dadka u codeeyay oo aan kala hadh lahayn warbaahinta saf ugu soo galay ayaa waxa ay qaarkood sheegeen inay xataa isaga codayeen bal inay tijaabiyaan waji cusub iyo in bal dhibaatada ay dadku ka baxdo. Mid ka mid a dadka halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi nolosha hoose aan ku noolahay musuqmaasuqa dhinaca markaasi lacag xadis iyo weliba in dadka qaarkood ay la dhibaatoonayaan qaarkoodna ay nolol xun ku jiraan ayaa nagu codeeyay, ayaa ay tiri Khison Lifli oo iyadu markaasi ka mid ahaa dadkii u codeeyay, taasoo sheegtay in ay gaari kasoo kaxaysatay dalka Poland si ay doorashada uga qayb qaadato. Waxayna tiri aniga waa maxay sababta aan Poland ugu noolahay, way naga nolol fiican yihiin, kayf way noqon kartaa sidan oo kale, ayay sheegtay. Mid kale wuxuu yidhi anigu waxaan isugu codeeyay ku nasiibsi, maxaa yeelay ma haysan dookh kale, waxa aan doonayaa ayay tiri in aan hubiyo bal inaan arko wax cusub iyo in ay xaaladu sida hore noqoto. Haddii aan codayn diidi lahaa, waxaan runtii aan noqolahaa inaan ku qanacsanahay wixii hore, waxaan u malaynayaa inuu noqon karo mucjiso naloo soo diray, ayay tiri gabadh 26 jir oo la yiraahdo Tatiana oo iyadu tiri dadka reer Ukraine waxay noqdeen in yaroo si wacan u nool iyo in badan oo liidata. Halka aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda gaanka gandinida dabadasha qiimaha leh dalka Saudi Arabiana, weerar culus ayaa lagu qaaday deegaan ka tirsan dalkaasi Saudi Arabia kadib markii la sheegay in kooxo wax kharbada ay weerar ku ekeeyeen salig boliis oo ku yaala magaalada la yiraahdo ama tuulo la yiraahdo Sulfi oo ah magaalo yar oo 250 kilomitir dhinaca waqooyi galbeede ka xigta magaalada xarunta ee dalka Saudi Arabia, sida uu sheegayo TV-ga Al Arabiya la yiraahdo afka dawladda ku hadla Saudi Arabia. Saudi Arabia waxaa la sheegay in weerarkan uu ka dhashay ayaa la yiri kadib markii markaasi ku dhow halka ay ciidanku dadku baaraan ee saldhigga isoo taageen gaari, kaasoo ay markiiba ka daateen niman loo maleynayo inay argixisahayeen, sida ay sheegisa wakaalada wararka Saud Press Agency. Wakaalada SPA waxa ay sheegtay iyadoo xiganaysa mid ka mid ah fayanada dhinaca nabadgelyada ee dalkaasi in ay booliisku rasaas kala kulmeen isla markaana kooxo ay muuqdeen kuwa abaabulan. Hase yeeshee booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay iska caabiyeen ama la iska caabiyey inay kooxo wax kharbuda oo weerar soo qaaday.
dowladda iskugu yadhay dowladda Islaamka ee ISIL leedahay ama ISIS ayaa iyadu sheegtay mas'uuliyadda waxayna sheegeen in ay taas uga gol leeyihiin inay ka arsadaan dowladda dalka Saudi Arabia. Saudiga ayaa sheegay in ay u muuqato in weerarku uu ahaa mid qorsheysan, hase yeeshee waxa la sheegay in kooxuhu qaarkood la dilay halka kuwa kalena ay sheegeen in ayagu bad qabay halkaas ka tageen. Wargeyska Al Sharq Al Awsat ee ka soo baxay magaalada London ee arrimaha bariga dhexe ka faallooda ayaa sheegay in xaaladda dhinaca nabadgelyada ee dhawaanahan oo dhan ka soo kordhisay Saudiga ay ka dhalatay weerarada culculus ee dalka Yemen ka soconaya, kuwaas oo loo maleynayo inay ka dhasheen cadhooyin kala duwan iyo Saudiga iyo arrimihiisa dhinaca siyaasadda sida ay sheegayso. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi in ay tallaabo cad ka qaadi doonto kooxaha kharbuday markaana ay bacsi xoogan ay ku sameyn doonto. Halkan nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay iyo wararkii dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliland, waxa ay markii ugu horeysay tafaasiil dheeraad ah ka bixisay kulamadii madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigiisa ay ku tageen dalka isku taga Imaaraadka Carabta muddo yar oo kooban markii labaad. Waxaa arintaas tafaasiil dheeraad ah ka bixiyay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland, ninka la yiraahdo Yasiin Maxamuud Xir, Mr. Faraton. Faraton ayaa waxa uu taxay dhowr markaasi arrimood uu waaweyn oo u muuqda markaasi in ay si laba dal oo siman u kala saxeedeen sida uu isaguba uu sharaxayo. Arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay markii aanu dalka tagnay waxaa ka mid ah oo aan ugu horeysiinayaa waxa aad looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada. Sida aad ogtihiin, mandaqada waxaa aad ugu soo xoogaysanaya nimankan la yaa argagixisada oo meelo badan ku sugan si arrintaas looga hortago oo la iska kaashado ayaa ahaa qodobadu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn in Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Soomaaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale sidii Soomaaliland bankeeda dhexe ama central bank waxa la yiraahdo loo xoojin lahaa. Si kastaba ha noqotee, waxa ay arrintan ku sabeegmaysaa iyadoo sidoo kalena kulamo ay isugu soo dhaweynayso dowladda Imaaraadka Carabta, maamulada Puntland iyo Soomaaliland ka dhaceen dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxaa jiray in doorka dhinaca dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee maamulada uu si xoogan u soo xoogaysanayo tan iyo intii magaalada Nairobi ay markaasi ay dib uga furmeen. Soomaaliland ayaase iyadu sheegtay inay gebi ahaanba ka madax bannaan tahay dhinacyadaas oo dhan, isla markaana sanadkii 1992 bishii May 18-keedii ayaa magaalada oo ay xarunta gobolka Togdheer waxaa ay kaga dhawaaqday Soomaaliland inay dalka Soomaaliya intiisa kale ka go'day. Tan iyo intaasna ma jiro dal aqoonsaday, hase yeeshee mashaariicdan waaweyn iyo weliba markaasi go'aamadan dhinaca siyaasadda ah ay Soomaaliland la soo gaadhay Imaaraadka Carabta ayaa markaasi calaamad su'aal saaraya sida ay Imaaraadka Carabta ay ugu dadaalayaan markaasi in ay Soomaaliland ula tacaamulaan sidii dal madax bannaan. Waxaa sidoo kale jira in markaasi ay jiraan dhibaatooyin xoogan oo inta badan dadka ay reer Soomaaliland ay ka cabanayaan oo ay ka mid tahay shaqo la'aan xoogan ama baahsan iyo weliba iyadoo fursadaha ay yihiin kuwa gabaabsiya. Balse dhawaanahan oo dhan waxaa jiray in madax dhinaca bulshada caalamiga ama beesha caalamka ay ku qulqulayeen magaalada Hargeysa iyadoo safiirro iyo markaasi wasiirro dalalka ka socda reer Yurub ay si aad ugu qulqulayeen, taasoo shaki badan dhalisay oo ku saabsan halka marka haatan ay Soomaaliland ay u jahaysan karto, iyadoo haddii markaasi dad badan ay sheegayaan in haddii ay hoggaan fiican iyo weliba markaasi calaaqad wanaagsan uu ka yimaado xagga Soomaaliland ay u muuqato in haatan beesha caalamku ay wax badan diyaar uga tahay Soomaaliland. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta cadmaansiyadda ee kumanaan kun oo markaasi dad ah ayaa isugu soo baxay dalka Morocco gaar ahaan magaalada caasimadda Rabat. Dadka ayaa waxa ay mudaharaadyadooda ku bilaabeen in ayagoo dalbanaya in ay doonayaan in la sii daayo ama jeelka laga sii daayo dad banaan baxayaalaha oo muddo badan haatan xidhnaa, gaar ahaan muddadii 4 sannadood ee ugu dambeysay. Kacdoonkii loo yaqaanay Al-Hikra Al-Shacab ayaa waxaa la sheegay ama dhaqdhaqaaqa sare ee dadka ee hirirka dadka ayaa waxaa haatan la sheegay inay dadku ka
codsanayaan dawladda dalkaasi in la soo celiyo ama la soo daayo dadkaasi hase yeeshee dhaqdhaqaaqyadan iyo barnaamijyadan waaweyn ayaa u muuqda ayaa la yiri koo markaasi ka cadoon dhali kara sidoo kale dadka xiran ayaa waxaa ka mid ah qaar 20 sanadood xidhnaa kuwaas oo iyaguna isla dhaqdhaqaaqaas ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqan ama ka cadoonkan ayaa mar kale soo noqday sanadkii 2016 bishii October hase yeeshee goob yaratay waxba kuma soo naasa cadaanin sidii uu ahaa 20 sano ka horna ma noqonin dadka ayaa se laga baqayaa in ay isku rogaan marka dambe in ay noqdaan kuwo markeesi ay xaaladoodu ay noqoto markay kuwo kacdoon isku bedela weyn iyadoo inta badan kacdoobada carabtu ay ku bilowdaan waxyaalo aan ahayn xukunka in dawladda laga tuuro wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dadka ku soo qulqulaya bartamaha magaalada Rabat ay yihiin kuwo markeesi u muuqda in ay karkaarka jabsan karaan goor kasta iyo mar kastaba dawladaha carabeed ayaa dhamaantood haatan waxay halis ugu jiraan ama caalamka carabta loo yaqaan dawladda carabta ayaa halis waxay ugu jiraan kacdoomada waaweyn dabaysha qiimaha leh waafinta wararka warbixinta Cabdulmasiid waxa gina tan iyo intaan sarki doono amaan Allah.